xalku wuxuu noqday inaan guurtii iyo dhismuhu socdeen inaan u diibno arkuna arintii muxuu ahaa halkaasi nala martay waxaanu doonaynaa guurtii inaa arintii gashaan hadaanu markii hore idinku nidhi annaga idinka qaadayna annagaa idin furanaynaa waanu idin furan kari weynay marka muxuu ahaa idinkaa ilaahay idinka weyda hawsha inaa gashaan sidaasaanu arintii ku gumaynay waana iga ugu wareejinay sagaalka subaxnimo ee britaniyanu halkan ku ballansannahay in markaa wixii macluumaada laysu kordhinayo laysu kordhiyo wadajir ayadoonu yahay iminkana wadajir baan ugu yeedhno waa arkayseen balsena wadajir inaanu gudbino wixii muxuu ahaa biyo kama dhibcaanku ahaa ee lasoo gororiyey oo ku soo ururay qodob ama laba qodobada isku mari weydeen xildhibaan maxaa ka mid maxaa ka mid ah ama qodob ku soo arooray runtii ma jecli inaan nuxurka doodaas aan imika u gudbo bismillaahi raxmaan raxiim waxaa weeye dee kolleyga waad u jeedeen inaanu ahayn laba qaybood oo ka tirsan golaha wakiilada jawigu guud ahaan wuu fiicnaa meelo badan baanu isla dhignay wax badan baanu ka wada hadalnay wakhti badan bay nagu qaadatay laakiin conclusionkii iyo gabagabadii waxaad moodaa in wax isukaya geli waayeen oo ay sidii aanu rabnay labadayada guddoomiyana waxaanu taragaranay inaanu qancinno labada dhanba runtii cabdiraxmaan iyo aniguba xitaa fikirada kama aanan qayb qaadanayn inta badan waxaanu wax isugu soo dhoweynayna maahe laakiin waxay u muuqatay xoogaa inaanu riixi kari weyne runtii haddaanu riixi kari weyneyn waxaanu ku khasbanaanay inaanu u gudbinno oo odayaashii markii hore talada golaha ka qaatay inaanu ku nidhaahno odayaal mar labaad soo gala taladuna halkaasay maraysaa odayaasha guurtiduna waa kuwii dhaqanka somalilan wax badan ka soo qabtay oo waanu ku kalsoonahay inay inaha aanu annagu isgelgelin kari weynay inay iyagu isgelin doonaan waana hay-ad constitutional oo u qaabilsan marka hay-adaha dowladdu isku yare dhacdhacaan ee inay dhexdhexaadiso waa constitutionalwaxaygadaal baa ka iman doontaa laakiin kolley mowqifkii iyo guddinimadii iyo labadii garab aanu meesha isugu tagnay kuma aanan guulaysama la odhan karaa fargelin baydin ku jirtay waxaan ilaa maalintii laydin xir saare odayaal baanu nahay hadda hawshii waanu riixi kari weyn wax kale oo jiraana ma jiroallahuma salli calaa sayidina maxamed wa calaa alihi wasaxbihi ajmaciin bacd assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu horta waxa weeyaan horta dee qabar baa dhacay qabar baa he maanagaas waa kusoo kala kacnay maanaan jeclayn inaan ku kala kacno qaranka oo dhan baa na eegayay 77 ahayn waxaanu jeclayn inaan waxba isla gaabin meelu baanaan ugu hadaba ma soo hadalkayga waa soo gaabinaya nin bay ga dambeeye wixii aan ka tegay dee waxaa oran looyarka oranayo isagaa dee afkiisu dee sallacaleed iga fasiixsan halkaa waxaan ku kala kacnay mooshi baa yaalay mooshinkaas wuxuu ahaa guddoomiyaha 24 la keena wixii hore go-aamo golay haydo golaa ka gaadhay arrino wax allaaliyo wax nooga fasaxa inaanu ka hadalaa dee may jirin mooshinkaasaanu ajenda ka dhigan in 24 guddoomiyaha la keeno halkaasuu hadalkaygu ka bilaabay garabkan laga soo horjeeday dhinaca xukuumadda taabacsan ayaa codsaday guurtida ka codsaday inaanu annagu gudahayga ka wada hadalno markay taa codsadeen waxaanu isnidhi wallaahi dee nimanku dee idinka shilise mar hadday iyagiiba sidaa yidhaahdeen dee aqbala iyagaa dee malaa dee arrinka dee soo dhoweynaya sidii baanu annana ku aqbalnay 4 maalmood baan hadda wada hadlayay waxaan idinku gabagabaynayaa iyagu qodobkii kamay kacin anagu waa ka kacay iyo kaadi anagu waanu ka kacay iyagu qodobkii unbay taagnaayeen 24 guddoomiyaa la kar 24 gudo 4 maalmood taasaa waagu noogu bariyay gabala noogu dhacay
mandate oo talo ku waayso way waxana ka tanaasuli karaan
وحنا أي مكر للكرام نصيب درو وحنا مغطاء قلدي أن صرف ريساني إنان تلدو إيهو أنا جيب كودو كسيداني تلدو أي مدخانا أي كدن بيسي قولهنا أي كبحساني تلدو و أي هنتي لوكولا هاي حكومة هاسي بلشدة كما كما دهسونا وحان كاد دهسونا إن بلشدة فرقلنتي توسكا حكومة دو أي قولها فرق الله سوق الشي وحاوكتهين ليفربول هنتبادي كسو بحيسي إن halkan laga dhabeeyay oo laga rumeyay waxa ogtihiin in shirarka maxaa ku dhahay libaanada meesha lagu ururinayay hadii bid maayo mushinada laga saxay inay ahayd guriga madaxweynaha ku xigeenka waxa ogtihiin in ay wasiirada badankoodu goob joog ahaayeen waxa ogtihiin in wasiirada xukuumada loo wada diray نوال با حلبانكي عايز كوريركا هايين اما ميل غرابكا هايين اما صاحبكا هايين اما وحون اي كده هايين قول يدي كسو صحيح موشن كاسي وحا اوكتين ارن تاسي اينا تفرق جلين قاوان ودستور كسور جدا واي دستور كينو ساعد بو غحيا ان هدية بدمايو واحاها غرصوركا فلنتا يو حردتينتو اي كان مدح بنايين مدح بنان دي قوله غير غيره كتير هدي مدح بنان ده قوله اللواي أو مدح بنان ده عسي أي ضعيفته دولة ده اللي حسابته كده وسكستا هو أنا كسناته أما هو كمانته دولة ده اللي حسابته كده ماشى هو كبحية قوله أنا وحاب الله دورتي ودتكو أي سوء إجمدين أو أي نحكرا مجا كلا بحين وكيل ده إن الدولة ده اللي حسابته ما هي كلا حسابته ما لقالوا هو ده لقي سوريي سلو خرج كرامي ما هي كل حساب تمام شرع يجو أي باس كريان سلا يوفلنا يعني إني كنت بقى كلام ما ها حكومة دي النقرة حكومة كستو أدوك تشوكتا ما تسألا إلا الحساب تمام وحجاش هاي حساب تنكا إني كبحسن سلا قرا إيه يقول بحسن كتار حوية إن بارلمانكو لا حساب تمام يا إني ضعيفيان إني يجو ما مشان إني قامتك وهايان waxa oo dhamina marka run la sheego halkaas ay ku soo urureysa en marka aan u soo noqdo fadhigayagi en qodob baan isla dhaafay waxa kale oo dhanka ka gudoomiyaha waxaan ka dhigaynaa 42 iyo saddexda gudoomiyaha waxaan ka dhigaynaa 55 sidee wali yahay hal jirta waa ogtihiin قضب ك 42 رج ما أنت لنا عقلك كسوة شيء ذا أيه وذي يجت بذكر ريحه ما أنتنا قضب ك يجا كن وذي أو وحي جوان كجارين إن قدوميها أي 42 كنا 42 وحلو كنا لبده قدوميك يعني إن له ردو oo cod sahlan oo labay afartan cod ah loo heelo oo lagu rido maantana 42 ga gudoomiyaha waxa loo doonayaa in cod sahlan oo labay afartan loo heelo horta waxa la isku hayaa waa taas anagu waxa la leenahay war qoladii wadatay 42 ga labada gudoomiyaha xigeen 42 hal keeno waa rigno oo rag kale boosaskooda ha fadhiisteen haday ka noqdeen yaalkoodii ku soo celiya waxaanan anagu qaadan karaynin gudoomiyaha waa ridayna oo taasi muujinayso 42 ga idoonaya waxaana muuqataa niba wuxuu yiri reer burca wuxuu yiri arin aan ka hari waayo haddaa aragtaan cambar ay igula jirta cambar waa islaanta nin hadaa aragtaan arin jar laga galayahay oo uu ka kici waayo cid baa dee uga dambaysa anagu waxaan leenahay
كومبرماس انتي ليالي كريي وانو يالا وحنو يالا والحيروساتك رقباك عبودي والحيروساتك قولونا تنبو هادي وحكا خلديهين وينو هاينا وقولينو هاي وينو تشوقنا وحكا تشيرنا هادي وحكا دمي وقدرينا وروحي كالي لقا وضا حضليو وان لقا وضا حضليو قولي وضا تشوقا لكن ان ميل اسكردقمو arinta ridista gudoomiyaha iyo labada gudoomiye goluhu hawleysi kale barkaas u qabsan kara way ogtihiin oo qodobka 42 golayaashayni aan deegaanka ayaa khibrad lagu qaatay aan macnaheed waxa weeyaan sidii maanta mayor loo doorto saadaba wala xiriya khibrada aynagu ka faa'iideysanay golaha guurtida iyo golaha baarlamaanka waxa aynu ka dhiganay in shan iyo konton lagu rido si ay u adkaato وأن لو هيلين نيكا شن يو كونتون لغو هيدا نين بقامتو سو حماتي وي نيكا شن يو كونتون حلبان اي كسو هور تيستان او ان محان كورا هدا قولها عود انتا كبران كوايا وان نين بقامتو سو حماتي هلا هيدا لكن شن يو كونتون كا waxa uu gudoomiyuhu uu meesha randis noqdo oo qowaro oo golaha hawleysi kale anagu go'aamadayada full mandate panel associate inta soo jeerbo waanu ka kacnay waxaanu islahayn maslax ba gaarisan maantana golaha guurtidu wixii ay gaareen waanu ku qanaanay inaa oo qorso in badan baad ina la sugayay raayiga bal inaannu wada hadalno oo umada iyo guurtida iyo cid kasto arintan daneen isla ka fudayn marka aniga soo jeedo nasiib darro saaxiibadeedii aan go'da ku wada jirnay ee aanu xalka wada doonaynay golaha ka wada tirsanayn hadalkooda waa maqlay wuxuu yidhi lidar baa caruurtiisii dhalaalkiisii wax ka cunay shabeel baa ka cunay markaasuu wuxuu yidhi bagu fiidkii mi dhalaalkii oo lilay dhalaalkaygii shabeel ma layn buu yira laysa dawladda waxay ugu cararay halkaas ka fadhiday umada oo dhan dawladda waa giira laysay annaga aysayno xildhibaana annaga golaha majority baan isku muuqanayna kii maanta majority helaa waa nasiib kuwe ma aha inuu galgasho ninku oo marka uu majority-ga waayo oo dhul kale eeda saaran waxaan markhaati ka ama gar ha ahaato ama gardarro ahaatee shalay markii 42 laga dhigay labada gudoomiye ku xigeen oo la mid ah gudoomiye allana xeera somalilander isagoo kale ah kursiga la fadhiyey awoodda laga qaadayey dhulka la fadhiisinayey ciro waa fadhiyey ma diidin an inta kale oo goluhuna waxay aqbashay majority-ga maanta sababta uu u diidayo ciro iyo saaxiibadii majority-ga u diidayeen ee qaylo dhaanta iyo hadba golaha waan xidhay ugu cararayaan waa gardarro waa cadaalad darro waa dimuqraadiyadii aynu qaadanay ay ka hor yimaadeen rag waxaan ku maamulay aqaan ama ku maamuusi masla inaanu nahay ay tulimo meerta noo tahay cadaalada caynkaas waxa maanta adiga kugu xunshanay miyaan cudra garanayn daadkan uu isagu faruuray ee oodii ka qaaday ee 24-ka uu ka dhigay ee daamta fadhiisiyey ee mooshinkii saddexaad u diyaariyey lagu ridi lahaa miyaanu garanayn inaan ragda waa soo rogaal celinu war bari aday ka isku rog hadduu se taageran waayey oo taageran waayey oo dee ninkaa dhan maanta madaxweynaha doonaya taageran waayey ma wuxuu garan waayey war haddana waa lagu hayaa haatan ku haleeliye dee nasiib soo majority-ga golaha aqbal buu garan waayey intaasi way iga hordhac waxaan raacinaya halkan markaanu isugu nimi waxaanu soo jeedinay war waa aragtaano fulaadhi aashalay rideen baa maanta idinku taala wadinkaa golihii fadhiisan waayey shalay macaana wadinkaa xukuumadda oo muruxsanaya waa idinkaa shadow ministeriska golaha nala jooga waa madaxweyne mustaqbalka waa gudoomiye xisbiga wadani waxaan ogol inuu gudoomiye noo ahaado ma aha xad ka weyni ma jiro inta miskin yar oo wasiir oo meel jooga gacanta lagu taagayo waa aqbalaynaa saameynna way ku leeyihiin xisbiyadu
ilaa kasoo bixin xidhmaanadii ay kasoo bixeenay saameyn bay ku leeyeen laakiin ninka staabaha ka dambeeye majority baan ku kala baxnaa horta waa marka koowaad majority iyo wixii aanu dhiganay iyo wixii golaha u yaalay saaxiibadii waa diidin iyagoo aqalli aad u yar maanta ah oo dhowr iyo labaatan tiradu aanu kor u dhaafin ayaanay golihii hore dhexda ku duugtay intaa waxay raaca maalintii koowaad ee fadhigay aanu sidii waxaan ka wada hadalay waa aragtaanu dhulka afdhiga weydo waydinkaa golihii ka carareen si waayeelnimaaba aanu idinla hadlaynaaye wixii aad qaribteen ma ka wada hadalla xeeroosaadkii aad gurteen ma ka hadalla kuraasidii aad aafta dhigteen ma ka hadalla laba iyo afartankaa rag dhigteen ma ka hadalla xeeroosaadkan lagu ururiyey ragga ma ka hadalla waxaa laa waa go'aan gole lama taaban karo oo maxaa doonaysaa inuu ka hadallo waxaanu doonayaa inuu ka hadallo mooshinkiinii ahaa laba iyo afartan iyo deshan ay kutanka bal u aqbalo in loo codeeyo oo makaasi keliya ka hadallahaa waxaa ka iska diina diwaa yar wax ka dhowdhowyihiin baa tiino malaha dee garwaaqsadae anana ragga wax laqi kara waan ilka dhiig badhna waa la laqaa badhna waa la tufaa haddaa leedin wixii hore aqribteen oo dhan waa yaan laga hadlin kaa keliya oo aanu xaq u lahayn aanu golaha soo dhigno dhowr iyo konton mudan ku soo dhignay kaa keliya aanu ka hadlo haddaa leedihiin taana waa aqbale male waxba idinka dhowdhowe dee waa waa idinla yeelay maalin labaadii baanu soo noqonay waxay istaagtayba suti xoday laba iyo afartan haba taabanin odagaa la ridaya warabla horta waxaa ku aabshirtaa odaga dee inagaa dooranay waana la ridi karaa u mustaxiil maa madaxweynaa la ridi karaa golaha iyaga maanta wakiilada madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan laba iyo afartan baa lagu eedayn karaa laba iyo afartan baa lagu horgeyn karaa golaha guurtida iyadoo loo dhanyahay war laba iyo afartanku wax dhow ma aha innagaa marka horena kan ka dhigannay aqbala laba iyo afartanku ilaa maanta waydinkii yidhi go'aamada goluhu lama taaban kare e ilaa go'aamadii golaha ee hore faragelin mayno haddiin laba iyo afartankii aynu isna wax ka rara waxaynu faragelinay go'aamadii golaha e kani hadduu cusub yahay horta kan aqbala laba iyo afartan aanu isugu keenno wax kalaanu idinku darayna ma haddaa baqanaysaan oo leedihin odayga ridda loo raacinaya majoritigan waa laynaga haystaa waa idinla saayiraynaa waxaanu idiin samaynaynaa fasax baanu gelaynaa mooshinkii labaad ee muddokordhintaanu idinka deynayna ilaa nabadda waa la cararaafiyaa waa odaygana ha ku soo ciirinay albaabada albaabada waasica waxaa layga sheegaya oday iga soo gaadho ay saaxiibadii wadwadeen odayguba juun waa iskaga tegayaa madaxtooyadii iyo wax ka weyn buu doonayaao waa ka tegayaa bahal waar juun baaba la iska gaadhaya fasax baynu gelaynaa odaygana albaabada ha ku soo ciirina waddanku waa isbedeli doonaa somaladu waa xun bareysi kala bedelmi doontaaye war laba iyo afartankana aqbala mooshinka labaadna aanu idinka dayno fasaxaan galno saaxiibadayo ereygay nagu eedeenayeena ahaa muftaaxii nimankani gacanta kuma oo maraya jid sharciya oo si sharci ay usoo jeediyeen oo golaha wakiilada ka tirsan waxaanu annagu ku maqnay waxay ahayd waanu walaalahaya doonayna inaanu ku qancinno isagoo xanafla annagu oo xanafla in aanu u wada codayno oo codkaa ku wada qanacno waxa loo codaynayaana waxay tahay war ma shan iyo kontonkii baynu u daynaa mise laba iyo afartankii baanu ka dhignaa waxaanu raalli ka nahay haddii shan iyo kontonkii ay noqonayso oo ay cod ku meel marto waanu u hoggaansamaynaa u hoggaansama hadday laba iyo afartan noqoto waxay tahay walaalayaal sidaa la sheegay waxa weeyaan ciro isagaa xukumay laba iyo afartan in laga dhigo wuu isaga ku xigay xaakimow xakim nafsag waxaanu leenahay adaa xukumay ee xukunka aqbal oo adigaa isku xukumay haddee xukunka aqbal lagu ridi maayo waxa weeyaan waxaanu leenahay walaalada iyo waxaanu usoo jeedinay waar aanu golihii toddoba iyo kontonkii ka furanno oo annagu ka maroorsanno inaanu labadii mooshin mid la hadhno oo kii muddo kordhinta ahaa la hadhno oo aanu mushkiladda si looga nasto loo codeeyo waxaa la yidhaahdo mooshinkii ahaa aqlabiyadda guddoomiyaha lagu ridi karayo oo shan iyo konton ahayd in laga dhigo laba iyo afartan waxa weeyaan saddex aqlabiyadood ayaa dastuurka ku yaalla mid waxa weeyaan simple majority midna waxa weeyaan absolute majority midna waxa weeyaan two-third majority waxa weeyaan two-third majority